wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida ee soo gudbino warbixinaha caalamka ee degel kasta. Qaar ka mid ah xogaa caalamka ugu waaweyn ee dheeriga aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Ameerika oo dunida Islaamka ka go'day, iyo safarada Israa'iil iyo Maraykanka oo albaabada loo laabay guud ahaan gobolka sida Bahrain, Jordan, Morocco, Masar iyo Turkiga, iyadoo qaar ka mid ah safaradaha Maraykanka la weeraray iyo madaxweynaha maamulka Maraykanka ee da'da ah oo hadda ka qoomamaynaya dhibaatada ka soo gaadhay safarkiisii ee uu ku tagay Israa'iil isagoo iska indhatiray masiibadii ee duqeynta isbitaalka ee magaalada Gaza, taasoo kaliftay caarada Maraykanka ee xulufadiisii ugu muhiimsanayd, iyo macluumaad kale u diyaar garooba. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku dhawaaqday goor dhow in Israa'iil ay si toosa u faaruujiso oo xidhay safaaradaheeda ee dalal dhowra oo ku yaalla Bariga Dhexe sida Bahrain, Jordan, Morocco, Masar iyo Turkiga, iyadoo ay sii kordhayaan bannaanbaxyada cadhaysan ee gelaya safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale midka maamulka Israa'iil, iyadoo cadhada baahsan ee gobolka ee ka dhanka Israa'iil ay weheliyaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Maraykanka ayaa si isdaba jooga u soo saaray digniin ku socda muwaadiniintiisa oo kula talinayo in qaar ka mid ah wadamada gobolka ay ka taxadaraan, halka qaar ka midana ugu baaqay inay isaga baxaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa kula talisay muwaadiniinteeda Maraykanka ee ku sugan dibadda inay ka digtoonaadaan suurtagalnimada rabshado meelo kala duwan oo dunida ah. Bannaanbaxyada cadhada leh ee ka dhashay duqeymaha loo geystay isbitaalka Gaza ayaa Khamiistii ka socday wadooyinka ee dalka Urdun, oo ah xulufada ugu muhiimsan ee Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo wadamada Carbeed, halkaas oo sidoo kale ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee Falastiiniinta. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Beirut ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda inay ka baxaan Lubnaan, iyadoo cabsi laga qabo in dagaalka Israa'iil iyo Falastiin uu ku fido gobolka, halka dhinaca kale ururka Xisbullah ee Lubnaan ee ay taageerto Iiraan uu ku dhawaaqay Khamiistii maanta in ugu yaraantii 20 kantaal ay ku dhufteen waqooyiga Israa'iil, taasoo sidoo kale keentay argoos militari oo Israa'iil ay ku duqaysay qaybo ka mid ah Lubnaan. Waxaana hanjabaad ay u tahay inay soo xumayn doonto xaaladda guud ahaan gobolka. Israa'iil ayaa horey muwaadiniinteeda uga daadguraysay guud ahaan dalka Lubnaan, Ingiriiska ayaa sidoo kale muwaadiniintiisa uga digay inay ka baxaan dalka Lubnaan, iyadoo marka laga yimaado Maraykanka wadanka labaad ee reer galbeedka ee dhibaatada ugu baahsan gobolka ay kasoo gaadhayso ay u muuqato inay tahay Ingiriiska, taasoo si indhalaan u taageeraysa Israa'iil. Waxaana ay ka mid ahayd kadib Maraykanka dalkii ugu horreeyay ee ku dhawaaqday in maraakiib ay u dirayso gobolka si ay u taageeraan Israa'iil. Safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda ay ka dhoofaan Lubnaan inta weli ay jiraan ikhtiyaarada qof kasta inuu doorto inuu ka baxo inta ay suurtagal tahay, dalka Lubnaan ayaa sheegtay Maraykanku, iyadoo sidoo kale boqolaal mudaharaadayaal Arbacadii ay xoog u galeen safaaradda Maraykanka. Ururka Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ayaa u hanjabay xarumaha Maraykanka ee gobolka haddii maamulka Baydhan uu farageliyo si ay u taageeraan gardarrada Israa'iil ee ka dhanka Falastiin. Boqortooyada Ingiriisku waxay sidoo kale ay cusboonaysiisay taladeeda safarka ee Khamiistii, iyadoo sheegtay in muwaadiniinteeda ay ka baxaan inta ay jiraan duulimaadyada ganacsiga ee la heli karo. Cadhada wadamada Islaamka ee ka dhanka Ameerika iyo Israa'iil iyo sidoo kale wadaagooda kuma koobna oo keliya wadamada saamaynta ay ku leedahay dalka Iiraan sida Lubnaan. Mudaharaadyo oo cadho leh oo ka dhashay duqeynta ee loo geystay isbitaalka Gaza iyo Khamiistii oo dhan ka socday wadooyinka ee dalka Urdun, oo ah xulufada ugu muhiimsan ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo wadamada Carbeed, iyadoo falanqeeyaashu ay sheegeen shir madaxeedkii dhex mari lahaa madaxweynaha Maraykanka Baydhan iyo hogaamiyeyaasha carabta qaar ka mid ah ee la baajiyey inuu gacan ka geystay kor u qaadidda xasaradda. Kretsis Rayan, oo khabiir ku takhasusay arrimaha Bariga Dhexe kana tirsan jaamacadda dalka Maraykanka ee State University, wuxuu sheegay in 3 maalmood oo baroordiiq dadweyne ah ay ka dhacday dalka Urdun kadib weerar ka dhacay isbitaalka Ahli ee magaalada Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 500 qof, isagoo falanqeeyahan ku eedeeyay madaxweynaha da'da ee Maraykanka inuusan ka fakerin cawaaqib ka dhalan kara xilli xaaladda ay kacsanayd booqashadiisa ee Israa'iil, iyo sidoo kale hadallada uga dhawaaqay isagoo sidoo kale aan cambaarayn dhibaatada ee dadka lagu dilay isbitaalka Gaza. Runtii waa wax laga xumaado in shirkan uusan dhicin sababtoo ah wuxuu ahaa mid muhiim ah, maadaama uu isu keeni lahaa madaxweynaha Masar, boqorka Jordan, madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Falastiiniinta oo ah wadamada saamaynta ugu ballaadhan ku leh arrinta Falastiin. Maaha oo keliya in madaxweynaha Maraykanka uga faa'iidaysan lahaa arrinta bini'aadanimada,
لكن waxay u noqon lahayd Biden fariin muhiim ah gaar ahaan dhinaca Urdu waxay noqon lahayd talaabo aad u muhiim ah sida xabad joojin sidoo kale falanqeeyahani ayaa walaac ka muujiyay mudaharaadyada baaxadda leh ee ka dhanka Mareykanka ee ka dhacay dalka Jordan oo ahayd wadaaga aan lagu murmin ee Mareykanka ee bariga dhexe booliska rabshada ee dalka Urdun ayaa dib u raaciyay kumanaan dad baxayala meel ku dhow safaaradda Israa'il ee caasimadda Amman halkaas oo dhowr booliis ay ku dhaawacmeen isku dhacyo ay la galeen dadka shacabka ah oo dab qabadsiiyay meel ku dhow safaaradda ma sii jiri doonta safaaradda sahanuuniyadda oo dhulka carabta ku sii ooli doonta ay ku qaylinayaan mudaharaadyadani mudaharaadyada waaweyn ee ay dhigayaan dadka cadhaysan ee Urdun ayaa sii socday ilaa maanta iyagoo gaadhay xuduudaha ee albaabada ee maamulka Israa'il rayaan ayaa sidoo kale saadaaliyay in weerarka dhulka ee Israa'il ee Gaza ay sii horin doonto mudaharaadyo kale iyo cadhab baahsan guud ahaan gobolka oo ka dhana Mareykanka iyo Israa'il qof kasta wuxuu daraynaya arrinta Falastiin qof walba ayaa dareemaya oo ku sugan Urdun taasi waa sababtoo ah aan u aragno mudaharaadyada baaxadda leh ee ka dhaca Mareykanka ayuu yidhi falanqeeyaha Mareykanka way ka sii xumaan doontaa haddii duulaanka dhulka ee Israa'il dhab ahaantii uu dhaco rayaan iyo sidoo kale falqayaasha kale ayaa sheegay in xitaa iyadoo aan jawaab loo helin masiibada ee isbitaalkii Gaza oo si weyn ay ku cadhoodeen dadka reer Urdun maamulka garabka midig ee Israa'il waxay sii wadaa duqeymaha ballaaran ee ka geysanaysa Gaza Bruce Riddle oo sidoo kale ah sarkaal sare oo ka tirsan maxadka Broken ee Washington ayaa u sheegay warbaahinta Mareykanka V O A in heshiiskii nabadeed ee Jordan ee 1994 ee la gashay Israa'il uu yahay mid aan la jeclaysan dadweynaha Jordan iyadoo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee boqortooyada ay ku baaqeen in xiriirka loo jaro maamulka Israa'il boqor Cabdallaah II ayaa diiday baaqaasi ilaa inta ay suurtagal tahay xal laba dowladood oo lagu xalin karo arrinta Falastiin iyo Israa'il laakiin qalalaasaha waqti xaadirkan ayaa noqonaya mid aan hore loo arag baaxadiisa iyo xooggiisa taasoo adkeyn doonta in dhagaa uu ka furaysto boqorka Jordan baaqyada ah in guud ahaan loo jaro xiriirka maamulka Israa'il falqayaasha ayaa u arkay Urdun inay tahay xulufada ugu muhiimsan ee military ahaan bariga dhexe Mareykanka gaar ahaan ciidamada xasilinta gobolka Bruce Riddle wuxuu muujiyey walaaca ku saabsan waxa mustaqbalka laga filayo guud ahaan xiriirka reer galbeedka iyo dunida islaamka wuxuuna raaciyey yaa maamuli doona Gaza marka dagaalku dhamaado maamulka Israa'il ayaa sheegay in Hamas aysan dib ugu laaban doonin waxa hubaal ah in halkan aysan noqon doonin maamulka Falastiin way doonayso in Israa'il ay sidaasi kula wareegto Masarna ma rabto inay qabsato Gaza Israa'il isku dhac dhaba ayaa halkan ka socon doona muddo dheer yaa bixinaya sharciga ee xuquuqda aadanaha ee Gaza iyadoo ciyaartoy badan ay ku lug leeyihiin mid kasta oo iyaga ka mid ah falanqeeyaasha ayaa walaac ka muujiyey in iskormaadka Israa'il iyo Falastiin ay suurtagal tahay dad baxayaasha ayaa ka sii socday tan iyo Arbacadii Iran Jordan Lubnaan Liibiya Morocco Tunis iyo Turkiga Yemen iyo sidoo kale daanta galbeed iyadoo lagu qiyaasay in ilaa iyo 5,000 oo reer Urduna ay isugu soo baxeen safaaradda ee Israa'il horteeda iyagoo dalbanaya in la eriyo safiirka ee maamulka Israa'il balse baaxadda banaanbaxani ayaa u muuqatay mid sii xoogaysanaysa magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya boqolaal qof oo sita calanka Falastiin ayaa isugu soo baxay meel ku dhow baarlamaanka kuwaas oo intooda badan xidhnaa funaanado oo ay ku sawiran yihiin madaxweynaha ee Suuriya Bashar al-Assad sidoo kale magaalada Tehran tan iyo Arbacadii iyo Khamiistii dad baxayaasha ayaa isugu soo baxay bannaanka safaaradda Ingiriiska iyo Faransiiska waxaana sidoo kale ukun ay ku tuureen derbiyada dhismaha safaaradda Faransiiska ee caasimadda Iiraan dhowr kun oo qof ayaa sidoo kale isugu soo baxay sidoo kale golaha amniga qaranka ee Israa'il ayaa soo saaray digniin ka dhana safarka Turkiga waxaa sidoo kale ay ku boorisay muwaadiniinteeda Yuhuudda ee ku sugan Turkiga in sida ugu dhaqsaha badanee ay uga baxaan Turkiga banaanbaxyada ka dhanka Israa'il iyo sidoo kale ka dhacay caasimado badan oo Afrika ah iyadoo madaxa midowga Afrika Muuse Faki uu Israa'il ku tilmaamay inay gashay dembiyo dagaal ma jiraan erayo si buuxda aan ugu muujin karno cambaaraynteena duqeymaha ee Israa'il ee ka geysatay isbitaalka Gaza Muuse Faki ayaa ku qoray bogis X